السلامة صاحب يا الملك استوى جوتان هالكن وجن الكذب قلك وركا وصقلي تبنك بش الحاد سنة كل بكون لبطني كو قد وبدا أجوا وين وركينا وحكم ده maxay tahay sababta dib u dhigtay in Roblo uu shaaciyay liiska gudiyada doorashooyinka xubin ka mid ah gudigii uu soo magacaabay qorqor oo is casishay qorqor iyo mucaaradkuna waxay wada galeen heshiis culus oo wax u dhimaya hamiga farmaajo uu ka leeyahay xilbanaanada ka soo baxaya deegaanada Galmudug sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan tirada gabdhaha Soomaalida ee lagu laayay Nairobi oo korortay wararkii ugu dambeeyay walaac laga muujinayo afduubka lagu hayo hablaha Soomaaliyeed iyo Aadan Barre Ducaale oo dhankiisa war ka soo saaray Guud Laawe iyo Axmed Madobe waxay sameysteen isbahaysi wax looga bedelay heshiiska doorashooyinka waxay dalbanayaan in Kismaayo iyo Johor kaliya doorashooyinka xilbanaanadu ay ka dhacaan hadaba ma suurtagalaysa sideysa beesha caalamkii Roble ay kaga dhaadhicinayaan xog buuxda ku saabsan warkeena ay ku daawan doontaan nabadon haadna waxa uu shaaciyay qaabkii loo qoray dhalinyaradii loo qaaday Eritrea iyo tirada uu beel ahaan u damiintay intaasi saaxiibayaal waxa ay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janaalka dabagalka wararka hadii aad nagala socoto barteena Facebook-ga soo follow gareey muqaalkana like sar share gareey oo la wada saaxiibada si la mid ah sidaas YouTube ka subscribe sar muqaalkana like sar oo aad ku maadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweey janaalkan haatanna warkii oo fidsan maxay tahay sababta dib u dhigtay in Roble uu shaaciyay liiska gudiyada doorashooyinka waxay la yahay si rasmi ah loo shaacin liiska gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed kuwaas oo xubno ka mid ah gudiyadaasi laga keenay caabasho iyadoo qarkoodna la bedelay Roble ayaa sheegay in dhawaan la shaacin doono liiska gudiyadaasi ha yeeshee si cad uma sheegin sababta ka dambeysa ilaa hadda uusan si rasmi ah u shaacin xogta ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in sababta ugu weyn ee dib u dhac ku keentay in liiska gudiyada doorashooyinka uu shaaciyo ra'iisul wasaare Roble ay tahay guux iyo tabasho wali ka taagan gudiyada doorashooyinka ay wax ka beddelka lagu sameeyay waxaa taagan qeyladaan iyo cabashada ay dhinacyada qaar ka qabaan gudiyada Soomaaliland Galmudug iyo xubno ka mid ah gudiyada Hirshabeelle kuwaasoo la sheegay in mucaaradku ay wali ka qaban tuhun ah in madaxtooyada Soomaaliya ay soo xulatay xubno badan oo ka mid ah gudiyadaasi ra'iisul wasaare Roble ayaa isku dayay in ka hor intuusan shaacin liiska gudiyada doorashooyinka uu meesha ka saaro diidmo hor leh oo dhinacyada qaar kaga falcelinayaan liiska midaasoo kaga sii dari karta xaaladda cakiran ee dalka iyadoo qeyladaanta iyo arrintaasi ay jirto haddana waxaa soo korortay in xubin ka mid ah gudiga uu magacaabay qorqor ee doorashada ay xilka iska casishay xubin ka mid ah gudiga doorashooyinka Galmudug ee uu dhawaan dib u soo magacaabay Axmed Cabdi Kariye qorqor kadib xubnihii lagu celiyay ayaa sheegtay inay iska casishay xubintaasi haawo aadan yar culus oo xawakeen oo ka mid ah xubnaha gudiga doorashada ee heer dowlad goboleed ayaa go'aankan ku shaacisay qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebook isacasilaadeedu waxa keenay arrimo aniga ii gaara waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Galmudug oo ii gartay inaan ka mid noqdo dadka u adeegaya reer Galmudug laakiin aan ii suurtageli karin ayay tiri xaawakiin oo aan faahfaahin dheeraada ka bixin arrimaha ku qasbay isacasilaadeeda isacasilaada xaawakiin waxay dib u sii dhigaysaa in Roble uu shaaciyay liiska guud ee xubnaha gudiyada doorashada iyadoo mar kale la filayo in madaxweyne qorqor uu soo buuxiyo booska ay banaysay xaawakiin qorqor ayaa hore loogu amaanay inuu soo magacaabay gudi ka maran saameynta fila Soomaaliya inkastoo taasi ay ka caraysiisay taageerayaasha madaxweyne farmaajo hageysta kalena qorqor iyo mucaaradka heshiis cusub ayay wada galeen xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kariye qorqor uu heshiis la galay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee ka soo jeeda Galmudug xilbanaanada labada gole ee hadda ku jira baarlamaanka kana soo jeeda Galmudug iyo siyaasiyiinta kale ee deegaanka heshiiskan ayaa dhigaya in qorqor uu dhaxdhaxaad ka noqdo doorashada xilbanaanada ee ka dhacaysa Galmudug oo la filayo inay ku loolamaan siyaasiyiin miisaan culus oo ka kala socda dowladda dhexe iyo mucaaradka
xogta ayaa tilmaamaysa in madaxweyne qorqor loo sheegay in kursigiisa uu ku weyn doono haddii uu doorashada xildhibaanada u boobo musharax gaara sidoo kalena uu la safto dhinac ka mid ah kooxaha siyaasadda Soomaaliya. ilaa wareedda lagu kalsoon yahay ayaa warbaahintu u sheegay in madaxweyne qorqor uu ballanqaaday inuusan cidna taageeri doonin islamarkaana uu ka shaqayn doono in si cadaalad ah doorashada ay ku dhacdo isagoo wada shaqayn ka dalbaday xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanka. markana tirada gabdhaha Soomaalida ee lagu laayahay Nairobi ayaa korortay. xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa ka hadlay gabdhaha Soomaalida ee lagu laayahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kuwaasoo qaarkood lacag aad u badan oo madax furasho ah la duldhigay. Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta bilaabay inay la kulmaan laamaha amniga kadib markay ka war heleen gabdhaha la weysan yahay ayaa waxa uu sheegay in tirada gabdhaha la laayahay ay haatan dhan tahay ilaa 3 hablood. gabdhaha Soomaalida ah ee la laayahay ayaa laba ka mid ah waxay ahaayeen reer Islii, halka mid kale ee saddexaadna ay degeneyd xaafada lagu magacaabo Kayole. bulshada Soomaali ahaan waa shay nagu cusub, waxaan walaac badan ayuu nageliyey labadii maalmood ee aan soo dhaafnay, yiri xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka hadlaya gabdhaha la laayahay. gabar ka mid ah saddexda gabdhood ee Soomaalida ah oo daadeedu ay tahay 23 sano jir ayaa la xaqiijiyay in laga afduubtay xaafadda California State ee magaalada Nairobi, iyadoo kooxda haysata ay dalbadeen lacag madax furasho oo dhan 5 milyan oo shilinka Kenyaanka oo dhiganta 46,000 oo dollarka Mareykanka, sidoo wariyay wargeyska The Standard. xafsa maxamed luqmaan ayaa talaadadii 15 juun laga waayay dukaan lagu iibiyo kabaha ay ku lahayd xarunta ganacsiga Kamakunji ee Isli. afduubayaasha waxay markii ugu dambeysay soo direen fariin qoraal ah 16-kii bishan iyagoo sheegay inay doonayaan madax furasho. waxa sidaasi wargeyska The Standard u sheegay Cumar Ibrahim oo ah dumaashiga Xafsa. waxaana dugo walaacsannahay inay waxyeello u geysan karaan, ayuu yiri Cumar. muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka qarsan ee dukaanka Xafsa ayaa muujiyay iyadoo dukaanka galeysa saacaddu markay ahayd 4:44 PM talaadadii, iyadoo ay weheliso gabar kale oo magaceeda lagu sheegay Xafsa Cabdiwahaab. arrintani ayaa walaac xoogan ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, iyadoo ay tahay arrin ku cusub isla markaana mas-uuliyiinta Soomaalidu ay ka dalbadeen laamaha amaanka inay ka caawiyaan badbaadinta iyo guriga soo celinta gabdhahaasi. dhanka kalena Guudlaawe iyo Madoobe ayaa sameystay isbahaysi wax looga bedelayo heshiiska doorashooyinka. xubno muhiim ah oo ka tirsan xafiisyada madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Jubbaland, sidoo kalena xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ay wadaan dadaal wax looga bedelayo heshiiskii doorashada. sidan ogaanay labadan madaxweyne goboleed ayaa wada qorshe ay xubnaha beesha caalamka uga dhaadhicinayaan in doorashada baarlamaanka lagu qabto min hal magaalo maamul goboleedkiiba. labadan madaxweyne oo isku qorshe ah ayaa shirka kismaayo horgeyn doona ajenda ah in la bedelo qorshaha doorashada ee min laba magaalo haddii aan sidaas la samayn karinna duruuf gaar ah loo eego labadan maamul islamarkaana doorashada lagu qabto Jowhar iyo Kismaayo oo kaliya. madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa maamuladooda laga taageersanayn hiiraan iyo gado, waxaana diidan beelaha qaar ee goboladaasi, iyadoo sidoo kale goboladaasi ay ka jiraan awood ciidan oo kasoo horjeeda. Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ayaa damacsan in saameyn ay ku yeeshaan baarlamaanka ka imaan doona magaalooyinka Garbaharay iyo Beledweyne, waxaa samuuqata in haddii lagu qabto aysan ku yeelan doonin awood la mid ah sida magaalooyinka kale ee Kismaayo iyo Jowhar. lama oga sida ay ku suurtageli doonto in qorshahan uu ka fulo dhinaca beesha caalamka iyo sidoo kale dhinaca ra'iisul wasaare Roble, maadaama uu dhaawacayay heshiiskii 17-kii September ee doorashada Soomaaliya. magaalada Kismaayo ayaa martigelin doonta shirkii ugu horreeyay oo yeeshaan golaha wadatashiga qaran kadib heshiiskii doorashada Soomaaliya ee lagu gaaray Muqdisho, waxaana ka qaybgeli doona wakiilada beesha caalamka. dhinaca kalena nabadur maxamed xasan xaad oo ka mid ah odayaasha wax ka qoray ciidamada Soomaaliya ee toobarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrintan iyo halka loo sheegay in markii hore ciidamadan loo qaadayo. nabadoonka oo la hadlay idaacadda V O E ayaa qirtay inuu damiinka ahaa 44 dhalinyaro oo ka mid ah ciidamada ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u sheegtay in toobar ciidan loogu qaaday dalka Turkiga. nabadoon xaad ayaa sheegay in markii uu damiinta ka noqonayay dhalinyaradan loo sheegay in loo soo toobari doono inay ka mid noqdaan aas-aaska ciidanka nabad sugidda Galmudug, sidoo hadalku dhigay inkastoo aysan jirin ilaa ka madax bannaan xaad oo arrintani xaqiijiyay. nabadoonka ayaa meesha ka saaray in marnaba aan loo sheegin in ciidamada loo qaaday dalka Eritrea ay hadda ku haysato nolol xumo iyo jirdil, iyadoo la sheegay in qaar ka tirsan ciidamadaasi ay u geeriyoodeen jirdil loo geystay.
habka loo diiwaan galiyay ayuu sheegay in sawirada dhalinyarada iyo sawirkiisa iyo macluumaadka kale lagu dhajiyay xaashiyaha lagu diiwaan galiyay dhalinyarada. Qaar ka mid ah dhalinyarada loo qaaday Eritrea oo wareysi siiyey V O A da ayaa ka sheekeeya xaalad nololeed oo aad u liidata oo ku haysata xeryaha lagu hayo, halka qaarkoodna ay ku dhinteen. Waxay sheegeen qaarkood inay soo gaareen dhaawacyo halis ah oo dhalinyarada qaarkood ay ku indhabeleen halkaasi, halka kuwo kalena aysan helin wax daryeel caafimaad islamarkaana ilaa hadda ay la jiifaan xanuuno sababi kara geeridooda siday sheegeen dhalinyaradaasi. Waxay madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed ka dalbadeen in laga soo gaaro xaaladda halista ay ku haysato dalka Eritrea oo markii hore loogu qaaday toobar ciidannimo. Guudahana saaxiibayaal, waa nagiinta warka janaalka dabagalka wararka adeed ku cusubtay janaalkan ku soo biir oo subscribe sar muuqaalka lagsar. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xigeyntan ku kulmi doono nabadiino.